runtii maanta la soconad galabta 5:00 galabnimo markay ahayd waxaa dhacday runtii arrin argagax leh. Waxaan ku soo naxay waxa weeyaan Soomaaliland gabi ahaan maamulka Soomaaliland in magaalada la soconad ee laga saaray, taas beddelkeeda weli saameyntii iyo meelihii ay deganaayeen waxa ku sii harsan haraadiga saameynta ugu horreeyaan waxa la yiraahdo qaraxyada ama baasha loo yaqaana bambada dhulka lagu aaso. Galabta 5:00 galabnimo markay ahayd 4 caruura laba way ku dhimatay, ilaahay wana xaysa, laba kalena way ku dhaawacmay. Waxaan hadda markan xilliyadan oo kale la joogo dadka shacabka ee magaalada marka hore aan jooginaya tartiib tartiibta ugu salaabanaya imaanaya deegaanka waa magaalada. Caruurta dhimashay dhaawaca uu kasoo gaaray qaraxa gumaca qaraxay isku qoys miy ahayn kolay caruurta 3 la habeejiyey. Waxa weeyaan family wada socdoon bay ahaayeen, meesha u tegey ma garanaysaa inay soo yar booqdaan balse soo arkaan meelaha laga shakiinaya ama nimanka ay deganaayeen. Marka dee labauna way ku dhinteen, laba kalena waa dhaawac, waxa hadda cusbitaalka magaalada lasocanad bay yaalaan. Marka runtii waxa weeyaan saameyntan waa mid in badan dowladdu isa seekhaatuma ay ka digeysay baqiyo kala duwan ay kasoo saarisay shacabka oo kale inaysan booqan meelahaas oo kale ilaa inta laga xaqiijinayo loo keenayo waxa weeyaan cid waxa weeyaan shaqadan iyo waxa weeyaan waxyaabaha qaraxa iyo miinooyinka takhasus u leh. Waa halkee si gaar ah goobtan qaraxa uu ka dhacay magaalada gudaheeda miya mise waa duleedka? Magaalada duleedkeeda welina magaalada dhanka bariga, dhanka bari markaan leeyahay aagga Goojacada marka laga hadlayo waa aagga soo dhow meelahaasun weeye meelaha dadku ugu badan yihiin subaxii maalintii ilaa nimanka laga saaray dadku aada waxa weeyaan usoo booqanayeen. Marka waa dhanka bariga maraaga aagga la yiraahdo iyo jabka qoriga welina meesha galata dhacdo ay ka dhacday waa jabka qoriga, laakiin sida la filayo xogo muhiiman ay sheegayaan Goojacada ilaa iyo maraagana walxahaas way ka buuxaan.